والله كان قاضي كوا عالمك الله يقانا أسفل ترود وحنا وضعين كاسي هرجليي مسؤولين تدور دوسي وهجامين عبد الكريم أحمد موجي يقول لي سديجانك هل كان هو وضع قط شنو وحنا يسكت عشان دور دوسي عاصمة هرجيسا يدورنا حافظ على سكو دغن وحنا وضعنا إن لسمي بيمرنا عصريا وحنا وضعنا يرين دون تصم حد كشرتا وضعين كعاصمة هرجيسا وحبر بركيك تاجن تدوينها كل دغن حافظ على شنو ee wadadan casriga loo sameeyay oo ka weyndi doono bal dibkii hore ay ku qabeen wadadan casriga loo sameeyay iyo maanta isbedelka inta leeg wallahi isbedel waasan baa yimi ilaahay baana mahadle wadadan si fiican baa loo sameeyay dadweynaha waxa barbar ka haya taagan ee dadweynaha ku dhaqan xaafadan Galjano oo loo geliyay wadadan casriga bal waxaan weyndi doonaa markii hore la kulmi jirnay maxay ahayd meedku markuu go'dagta lagu qaadi jiray laabuurta masaajidka inta ka sokeysa maanta alxamdulillaah waxa ilaahay mahadii iyada tiliishkiina loo sameeyay wadadiina ma insha allah deesa maanta ay tahay maanta iyo maalintii farqi weyn baa noo dhaxay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweyna maayirkana ilaahay dambigiisa iyo dambigii waalidkiisa baa dhaaf dhibaatadii laga haysatay baabuurtii oo mari kareen qof buu ka waayay ilaahay imka maamada halka fadhido oo kale garbaha saa loo soo qabanayo nudi ama buurta ama dhaweeyuhu baanu halka noo soo dhaafayna maxaa ka sarreey ama axmedraan ama wadada masaajidka labadaas ay noogamay kala gudbanay laakiin maanta dee aqalkeeda hortiisii intaan ba la soo qaday halkaasaa laga saaray dee waa alxamdulillah dowladdana waanu mahadnaqay maxay dadweynihii ka qayb qaatay jaararka haddanu nahay soo jeeda annaguna wixii aanu ku darsanay dee ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro dowladdana waanu mahadnaqaynaa maayir moogey alla khayra siyaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro aad buu shaqaynayaa heer madaxweynaad ku socotaabaan leeyahay insha allah isaga iyo muuse ishelayo dalku ma ciirciir ayaan ku yidhi isaga iyo muuse allah inoo daayo labadoodaba iyo intii kale wax inoo taraysaba maasha allah dee wadada waxaan ku yidhi dareenkaygu fiican yahay meydka hadduu dhinto qofka hadduu dhinto waxaan ku yidhi halkaa masaajidkaagtada la geynaya ama axmed raan maantana maasha allah gurigayga horteeda hadda taydi noqoto gurigayga horteeda layga qaadayo ilmiyo buka oon gaadhigii ku hortaydii ka hor kaabsanayo oon koora raacayo dee maasha allah waayeelkii nooc walba dee wadadii Galjano oo maanta noo baxday maasha allah waanu hambalyeynaynaa dadkii ilaahay dee miisaanka xasanaadka ilaahay u saaray dadkii waayeelkii cid walba noo qacan qabtay noo dhaqdhaqaaqay ee wadada xil iska saaray maanta maasha allah annaguna waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro annagana ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhigo caruur maasha allah ciidda ka badan baa waxaan ku wareed jaarkuna ay leeyihiin wadadii waxaan ku yidhi way iska nimcadeedu way badan tahay shirkeega ilaahay ha naga nabadgeliyo maasha allah ilaahayna moogana waxaan leenahay qabrigiisa waxaan ku yidhi miisaanka xasanaadka ilaahay ha u saaro waanu ducaynaynaa isaga iyo madaxweynaha muuse biixiba isaga waanu ugu mahadnaqaynaayo daadkaa nagu qaadayay dhagaxa jeexjeexiyo samaynayay waxaanukuna waanu ka raysanay alxamdulilaahi rabbil caalamiin isagana waanu ugu mahadnaqaynaa ilaahayna waanu mahadnaqaynaa noo keena ina mooge uu noo dhisay laamida cad ee saad baabuurta u wada socotay lugta aan ugu socono wadadan waxaa la dhisay maalmo dhaweyd waxaanay xaafadda u tartay waxyaalo fara badan waayo wadadani waxaad wada aad u jajaban oo dhagaxaan badan yaalaan oo togoga ahayd marka waxa weeye xaafadda wadadan aada bay ugu baahnayd gaadiidleyda halkan martaana dhibaataydee ku qabtay badankooduna may mari jirin yaroo ka mida mooye marka wadadani xaafadda wax weyn bay u tartay mahadaana marka koowaad waxaa iskale ilaahay subxaanahu watacaala marka labaad waxaa iskale dowladda hoose uu gadhweydeenka kay mudane cabdikariin axmed mooge aada baan ugu mahad celinaynaa wadadanna waxay noo tartay waxyaaladee fara badan oo ay ka mid tahay in isku socodkii ma garanaysaa waxa weeye xaafadda iyo isku socodkiidii bulshaduba ay fududayso oo ma garanaysaa jaamkii fara badnaa aanu kaga raysano marka waxa weeye waxa mahada iskale marka koowaad ilaahay marka labaadna waxaan u mahadinaynaa maayarka caasimada cabdikariin axmed mooge runtii wadadan waxay ahayd wado aad iyo aad iyo aad halbowlo u ah runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka caasimada runtii waxaan leeyahay hawshaad u hayso ummadda maayar hore u soco runtii waxaa tahay nin lagu baraaray waxaana tahay madaxweynaha mustaqbalka insha allah biidnillah kariim wadadani waa halbowle Galjano waxay ahayd meesha ugu isku raransan ee ugu wadada xun maanta wadadan waxaan oran karaa waxay ahayd wado aan cidiba mari jirin anu maan mari jirin runtii iminkan waa adiga arkaya inaan marayo aad baanan maayarka uga mahad celinayaa waxayna yaraysay samxaddii wax isku xidhaysaa ugu dhib badan runtii ilaa waxaan ku gurigaygu waxaa guriga masaajid ka soo horjeeda runtii
كارداي يدي واحد أمضى مرتي تان تريبة قف كوكو فيا ياك كلا اسكومت بهاي الحمد لله رب العالمين ما يركا هذا يا ذو حنان الله بركة يو وسيق بنمر وفرح له وشرف له أي أمضى يجي وارد بوم مريان هذا يا هذا يا ذو نقوم هذا نقينا نكا ما يركا عبد الكريم أحمد موجي ووطدا سميجي ووطدا سأمضي وطاك الفرصي وطاشالا يمانتبه حراغا مخمرينا والله يوان صوتش عليس وحا بربر كيغا بديح فديا قدومي هاد ديقمد اللي حيلا تنكتشون عمر أحمد آذن قدومي سومان لان لبيسة تصنعي جيرتين دادا ان قول چنو لما دستين بلسده يدكو صورتك الشي ايناد وطداسي دستان يبال آور بحين قوبان وطداسي نغسي والا الحافظ دان أورتا قول چنو وحافظ قديمي قارهان ديقمد اللي حيلا تنكتشون ودوتينا ديقمد وحلو من قاعد رايدين لحنا كي وحافظ قديمي وددعس وددعس كل شرنا وحا على عمديي بلا رفلة سيدو الوقتهين با هرقي سيما اسكا والابور قول شرنا بورا هاي كمي تهي وددعنا وحايد ودد بورا او رفا او هوشي دي ايو دي عن دي قران انو مكان نسكول كتاقن اي حاد نسكول كان تاقن اي صور داعي جنبا الناس ومري جنبا شلوك بلا عن القمر الكريم او بورا هايد رمتي وحايد الهي مهدية قول اهد ديان كا عصب مالك عاصمد وقرودين ويحي حنتي إني كوع الله ديجان مركب بدوني حافظوا يمادين إلا رصوا يا جاي إن لا يقين صدق ولا لقرت واحد كستو ماشى أكو بحه ندبر كلوريتو حنتي أكو واحد نقول دعاني يا شيخ إني وينا الله نحرز تاش شيخ هذا صيرة وردد على بدن كل مشي يو لالكي وآنو خلف رسان يقضي عش حافظة سيدي وددا واحد لوقا قبل لها أبجر عليه iskaash ka dadweynaha iyo dawladda hoose hargeysa ayuu ku urgalay wadadaas inay sameeyaanto tuug baxda waa lacag 300 kun kor dhaaftay wadawad garanaysa sida hay'ad iyo hawsheeda dadweynuhuna dalacayta bixiyeen waxay $300 runtii dahiba furtu caamba waxay in wadada la sameeyo iyo garab istaag ay nala garab istaageen iyo chaaniska aanu helay inaan dadkayga ugu adeegno ilaahayna labiyo sodon ka sanno nagu suura geliyay inu fuliyo oo fulintaasi ka soo baxday qalinka Cabdi Kariin Axmed Mooge oo runtii u calaawday iyo maarkixinka caasimada iyo xogayuhuba sida wanaagsan ay wadadaan oo la garab istaageen markaan codka u geynay runtii ay naga aqbaleen inaan